isbuucii lasoo dhaafay dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee dunida sayniska waxaa kamid a aqoonyahano ayaa baaritaan waxa ay kusoo saareen natiijo ah dadka habeenkii soo jeeda ee maalintii oo dhan hurdaa in dhimashadu ay ku badan yihiin waxaa isbaqbaqdhig lagu sameeyey laga soo bilaabo kun sagaal boqol iyo sideetankii ilaa labada kun iyo sideedii habdhaqanka dadka hurdadoodii intaa kadibna natiijadani layaabka leh dadka habeenkii soo jeeda waxaa la arkay boqolkiiba sagaal in dhimashadu ay ku badan yihiin sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay aqoon-yahano ayaa baaqitaan ku sameeyey isbeddelka cimilada iyo sidoo kale isbedelka bsikolojiga xaywaanada waayo waxaa la arkay xiliyada uujebiga uu kulul yahay xanaaqa iyo istirayska xaywaanaduna in sago uu u kaco baagitaankanina waxaa ka soo baxday natiijo lamida baniaadamka xiliyada uu kuleelka badan jiro waxaa xaywaanada iyo dadkaba lagu arkay xanaaq xad dhaaf ah oo bilaa sabab sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay shirweynihii uurka caalamiga ee cilmi baarista unugyada stim sariska ee lagu qabtay boston ayaa seynisahno waxa ay sheegeen inay dhowaan ay soo bandhigi doonaan unugyo bacrimis ah oo dib ay u burgaraamiyeen tanina si weyn ayaa loo buunbuuniyey

حيوان ضدت كأس ويرى أقول يهنده وح أي هلين نتيجة لمده تبني آدم ك حلي بني آدمك آدم ك كيسي كيس يدجال كيس بني آدمك ك وح الأقع هي حلي كل يلاها حلي ذا أي هواذ إسبد شو حد بإسبد لذا عمل ذا لحيرة س بني آدمك الدبيع عديسي دي س هرك حناقيس فالعلنتي سي أي اسبادشو. kooxdani cilmi baarayaasha ahna xaaladahani isbeddelka baniaadamka iyaga oo uga tusaale qaadanayo waxa ay ku fakareen xaywaanaduna in sidaa ay yihiin kadibna natiijooyinka ay ka heleen hosbitaalada ee la xiriirta weerarada xaywaanada lixdan io sagaal kun shan boqol iyo shan iyo labaatan riboor oo cosbitaalada yaala ayay dib u baareen kuwa oo la xiriira dadka ay xaywaanadu ay weerareen ee hosbitaalada lagu marka ayibooradani dib ay u fiiriyeen cimiladana ay u baqbaqdhigeen maalmaha uu heerkulka uu aad kuu u saqeeyo waxaa usoo baxday qoraxda iyo utor fiyoolaha xiliyada uu aadkuu u saeeyo waxaa saqe u kaco weerarada xaywaanada waxaa meelo badan lagu arki karaa ay qaniinay dad badan xiliyada ay ceeryaamadu ay jirtana sidoo kale waxaa la arkay in weerarada xaywaanadu in aad sae ayua waxaana halkani kasoo baxay micno a maalmaha uu jebiga aada kuu u saqeeyo cimilada kala duwan xiliyada uu kuleelka uu daran yahay ceeryaamadu taxadarka dadka gaar ahaan dadka ku dhex nool xaywaanadu waa inay aada u fajignaadaan xaywaanadu kuleelka badan sida bani aadamka oo kale ma ay haystaan meel qaboojisoah oo ay ka galaan ama meel ay kaga soo qubaystaan kuleelka jirkoodii ku dhacayo si cotomaatiga qofkii ay waddada ay ku arkaanba marka ay xaywaanadu aaday u kululaadaan in ay weeraraan ayay natiijo noqotaa beni aadamkuna xiliyada uu kuleelka uu daran yahay xanaaqoodii ayaa si otomaatic ah u kordha xiligaasina dadka wax aad u yar xitaa ficil aad u fool xun oo re-acthan ah ayy ka bixin karaan kuleelka marka uu jirka uu ku dhaco qofka jirkiisii oo dhan hormoonadiisii isbedel ayaa ku imaanaya isbedelkani kuleelka jirka uu ku sababayna waa mid qofka ficiladiisu laga arki karo dhinaca kaledaraasad cusub oodhwaa lagu daabacay wargeeska corona biology international ayaa lagu sheegay dadka habeenkii oo dhan soo jeeda maalintii oo dhanna iska hurdaa in dhimashadu ay ku badan yihiin saacadaha hurdada waqhtiga aan seexano iyo holol maalmeedkeenii ayaa si weyn saameyn ugu yeesha caafimaadkeenii sida lagu sheegay daraasad cusub oo dhowaan soo baxday sababta khatartaasi dhimashada dadkani u keentay ayaa ah in aqoonyahanadua fkayaan dadkaasi in habeenkii oo dhan ay isticmaalaan sigaar iyo aalcohlo daraasadanina waxaa lagu sameeyey dalalka reer yurub sidaasi daqteeduna macluumaadka ay xambaarsan tahay hadba waxa ay ku jaango-an tahay nolosha wadamadaasi ka jirto daraasadanina waxaa loo sameeyey qaab ah waxaa dib loo eegay laga soo bilaabo taariikhda kun sagaal boqol iyo sideetanikowdii ilaa labada kunisieedii dad gaarayo laba yo labaatan kun sagaal boqol iyo toddobaatan io lix qofood oo xiligaa sidetameeyadii naftoodii ku sifeeyey in maalintii ay hugdaan habeenkiina ay soo jeedaan dadkani waxaa loo banbandhigay isla xiliga sideetameeyadii dadkii naftoodii ku sifeeyey in maalintii oo dhan ay shaqeeyaan habeenkiina ay huqdaan haddaba xiligaasi kun sagaal boqol yo sieetanodii boqolkiiba afara dadka la waraystay waxa ay ku tilmaameen inay ahaayeen dad habeenkii soo jeeda cilmi baagayaashanina iyaga oo xogtani isticmaalaya waxa ay sbabandhig ay ku sameeyeen dadkani ilaa labada kuniieedii dadka kanool iyo dadka ka dhintay marka dib loo eegay dadkani unsagaa boqo yoiedii kuwa maalintii shaqaystaa iyo kuwa maalintii unhurda ee habeenkii shaqaystaa ilaa aa und arkay sideed kun todoba boqol iyo sideed iyo labaatan dadkani in ay dhinteen balse dadka dhintay marka dib loo fiiryay waxaa soo baxday boqolkiiba sagaal in dhimashadu ay ku bateen dadkii isku sifeeyey in habeenkii un ay soo jeedaan waxaase la ogaaday in dadkani dhimashadu in ay ku bataan in aysan la xiriirin oo keliya soo jeedkoodii balse ay la xiriirto la soo jeedka habeenkii qamrada iyo sigaarka waayo inta badan dadka habeenkii soo jeeday xitaa bulshada dhexdeedii loogama dhex aqka dad wanaagsan dadka fisqiga iyo dhaqan xumada lagu tuhumo oo keliya ayaa habeenkii soo jeeda inkastoo maanta dunidu ay isbedashay dadka qaaqna habeenadii ay shaqeeyaan haddana waxaa badan dadka siyaabo baashaala habeenkii uun usoo jeeda dadkani habeenkii soo jeeda intoodii badan qamro iyo sigaaq wax aanan ahayn iyowax aabo kale oo falxumo ah waxaanan ahayn kuma ay soo jeedaan aqoonyahnaduna dadkani habeenkii oo qorax aanan jirin qabrada iyo sigaarka cabaa maalintii oo dhanna iska hugda sidaana iyaga oo qorax oo dhan aanan arkin iska nool waxa ay arkeen in dhimashadu ay ku badan yihiin dhinaca kale laba isbuuc ka hor shirweynihii uurka caalamigaah ee cilmi baarista unugyada stem satis ee lagu qabtay boston ayaa barfasor wax ka dhigajc cambrag ee macxadka technolojiyada california ayaa waxaa uu sheegay hadal si weyn dunida caafimaadka loo buunbuuniyey laakiin waa sheegasho oo kaliya fotokoobiga hadalkiisii waxa uu ahaa haddii unugyada xididka ee stim sadiska dib aynu u bongaaamino waynu awoodi karnaa unu unugyada uunkujirta ee baniaadamka kuwa u eg in aan samayno waxyaabaha noocani oo kale ahna inta badan baniaadamka saxaafada si weyn ayaa loo buunbuuniyaa sida ficil dhab ah in la sameey kale ayayna dadka u maleeyaan bani aadamkuse awooddiisii iyo aqoontiisiiba intaa ma ay gaansiisano iskaba dhaafee in uu wax abuuro isla unuga ayaaba macluumaad aanan la aqoonin ee ku dhex jugo bani aadamku ay ka qaqsan yihiin waxa uu barofasoorku u sheegay in dadaalkani ay ku guulaysteen balse maqaalkoodii cilmigana weli in aysan soo bandhigin bani aadamku sida dhabta ah waa uu dadaalayaa isaga oo takliidin ku sameynaya abuurka cajiibka ah ee alle qaabka unugyada jirka uu alle uu isugu rakibay sistamkani isaga is cisbooneysiinay oo kale ayuu bani aadam ku narabaa in isagana uu sameeyo stim selis ama unugyada xididka waxaa la dhahaa sida muuqaalkeenii hore ee okunta noolayaasha guud ahaan jirkoodii sistamka uu alle uu ku abuuray asalkiisii borgaram gaar ah ee uu ku bilowday ayaa jira borgraamkaasina kood gaar ah uu alle uu ku abuuray ayaa xubnaha kala duwan ee jirka lafaha muqaha maskaxda wax waliba ay ka samaysmaan sida waa sistem loo waxyooday oo qabsanaya wixii la faray wixii qalad ahna isla isaga un si otomaatig ah ayuu isaga saarayaa sida muuqaalkii hore kun dhexdeedii oo waxa ouais ku jira la og yahay lana anki kago tijaabo walbana lagu samayn karo ayaa waxaa kasoo dhexbaxayo noolo weyn oo lafa leh murqo leh hilib leh wax walibo oo noolo looga baahan yahay noolo shimbir ah ama digaag ah oo ay u dhamaystiran yihiin ayaa kasoo dhexbaxaya ukuntaasi haddaba unugyada xididkaa ee asalka burgaraamka sirtani ay ku keedsantahay ayaa seynisyahanaduna waxa ay rabaan in ay taqliidiyaan waxna ka badbedelaan sidaana in ay ku guuleystaan in iyaguna abuuris nooca ay rabaan in ay samaystaan tanina waa nooc dembi ah oo bani aadamka uu ku fakerayo dadkani seenis yahanada ah maadaama iyagu alle aysan rumaysnayn mu'miniinta iyo dadka waxyaabahani alle abuuristoodii diaz u nisbaayana abu ay ku jeesjeesaan waxa ay ku fakarayaan stiamseleskani borgram gaar ah oo iyagu ay samaysteen waxa ay samaysteenna seenisyehnadu waa kimikalis iyo daawooyin bannaanka looga daraya ayaa waxa ay rabaan inay wax ku abuuraan sida noole uu alle uu abuuraya ayaa iyaguna kimikalis iyo waxyaabo ay bannaanka ay uga soo dareen ka oo iskala qaybinaya horumarna ku guda jira ayaa waxa ay rabaan sida laba lug ama afar lug hadba wax inta ay awoodaan iyaga oo kimicals iyo maadooyin isticmaalaya in doorin toos ah in ay ku sameeyaan waxyaabahani qofka marka uu maqlo waxaa laga yaabaa inuu isdhaho ilaa heerkani haddiiba sehno sehnadu ay gaareen ugu yaraan waa dad ilaa heer wax qabtay xaqiiqaduse sidaa waa ay ka duwan tahay waxa ay sameynayaan oo dhan asalkiisii qof ama noolan nool oo jiro uu alle uu abuuray ayey unugadiisii soo qaadaan kadibna dusha sare ayay wax kagaga dhagaan farsamadaasi kooban ee wax ku kordhinta ah dhaqdhaqaaq yar haddii ay ka arkaan sida heerka buunbuuninta isbuucyada lasoo dhaafay oo kale meel walba ayay qabsataa waxa aada ku fikartaa sida waqtixaadankani tusaalaha oo kale noole korsiimadiisii ku guda jira ee emberio ah ee alle uu abuuray haddii bannaanka isaga oo yar ay wax ku mudaan daawooyinna ay ku kordhiyaan xiliga ay arkaan in laba qalbi ama laba lug ama hadba noole kimikaliska ay ku dareen saamayntiisii waxyaabo nooleyaasha kale aanan lagu arkin oo dheeriah haddii ay ku arkaan sidaa oo kale waxa ay ugu magacdari doonaan seynsynadii oo noole sameeyey balse sida dhabta ah ma aysan samaynin laakiin dadka aanan waxba aqoon u lahayn waxyaabahani ee daraasadahani ka aqiya joornaalada saxaafadu waxa ay u badantahay inaykukads sida dhabta ahna waa wixii uu alle u, u abuuray doorin ay ku sameeyeen haddaba qof unugyadii uu wax ku sameyn lahaa xitaa aanan sameysan karin unug xitaa oo aada u, aad u yar aanan samaysan karin qaabka uu unuga makanisimka iyo sistemkiisii isugu burgaraamsan yahay wixii uu u baahan yahay xitaa unuga wax badan uusan ka fahamsaneyn in uu noolo kale oo jiray inuu unug uu kasoo qaato noolo kale unugiisiina inuu isku kaheno habkii isugu kibi lahaa inuu ka fekaro qof nooca oo kale ama cilmi sidaa ku dhisan in laga fiishto inuu wax abuuri karo waa nooc gaalnimo aad u weyn oo dad badan aysan ku fekarin waxaa jirto ishaare laga fahmi karo qor-aanka taasoo ah in bani aadamka abuurista alle inuu isku dayi doono inuu wax ka beddelo tanina waa nooc imtixaana oo aada weyn kuwa mu'miniinta dhabta ah iyo kuwa iimaankoodii uu gilgilan doono ee beenta ka sheegayna waa meel si fudud ay ugu kala qaybsami doonaan haddii uu alle cilmigani seynisyahnada uu u faro imtixaan dartii lana arko ilmo afar lugood ama xitaa shan lugood leh seynisyahnadana loo nisbeynayo laga yaabee dad badan xitaa xiliga in iimaankoodii uu gelgiysto iyaga oo waxyaabahani xaqiiqad dhabah u malaynaya isbuucii lasoo dhaafayna shirka unugyada ee boston lagu qabtay hadalka brofasoorka jaamacada cambirig saameyn weyn iyo buunbuunin ayuu yeeshay